gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro maanta xafiiskiisa qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay ayaa waxa uu ka hadlay mudaharaadkii maalintii shalay toola ka dhacay magaalada Hargeysa ee ku saabsan biyo la'aanta baahsan ee soo food saartay magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani oo isagu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi arrintaas shalay ka dhacday ku saabsanayd biyo la'aanta waxaan qaranka kulli usoo jeedinayaa in mushkiladda biyuhu waa mushkilad taagan in la adres gareeyo, oo arrinta biyo la'aanta caasimadu wax laga qabto, oo arrintaas sidii biyo u heli lahayd caasimadu qaranku gaar ahaan xukuumaddu ay aad iyo aad uga shaqeyso iyo hay-adaha khuseeyaaba. Waxaa kaloo shacbiga reer Soomaaliland dhaawac kasoo gaadhay ama dhibaato kasoo gaadhay hawshaas, ama khasaare kasoo gaadhay. Waxaan ilaahay u rajaynayaa in hawsha dhibtaa soo gaadhay hadday dhaawac tahay, haddii kaleba ilaahay u fududeeyo. Waxaa kaloo ugu baaqayaa shacbiga in ay ilaashadaan nabadgelyadooda iyo amnigooda, waayo nabadgelyadu waxay u tahay halbowle nolosheenna ama socodkeenna ama shaqadeenna ama dowladnimadeenna. Intaba nabadgelyadu muhiim bay u tahay. Waxaa kaloo xukuumaddan usoo jeedinayaa in iyo hay-adaha khusayso arrintaas laga cabanayay, hadday tahay biyo iyo hadday tahay arrin kaleba, in loo dhiga nuglaado oo hay-adaha arrintaas khusaysa dhammaantood wax ka qabashada arrinka si uu soo afjarmo ay u dhiga nuglaadaan, oo la tixgeliyo oo la dhegeysto cabashooyinka shacbiga gaadiidleyda ka imanayana in si wanaagsan loo dhegeysto. Sidoo kalena mar uu telefishinka madaxa banaan ee Bulsho TV uu wax ka weydiiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland ahna gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Cirro, bal sida uu arko mudaharaadyo kala duwan ee shacabku ay sameeyaan, isla markaana ay ciidamada booliiska Soomaaliland ay shacabka u adeegsadeen inay rasaas ku kala eryaan, isla markaana halkaas uu ka yimid khasaare, dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa waxa uu yidhi. Walaahi arrintaasi arrin loo baahan yahay in ciidanku farsamooyinka isticmaali karaan. Marka waxay la tahay in ciidankana loo qalabeeyo si ay mudaharaadka uga hortegi lahaayeen xabad nool in loo isticmaalo shacbiga caadi oo hubaysnayn, arrintaasi arrin saxa maaha. Xaaladdu waa arkaysaan oo wax dhibaato ma jirtaa, wax waliba caadi. Marka hore khilaaf ma jirin, meel saxaafadda buunbuuninaysaan maayaday.